الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يسير waxaa ka bilaabanaya aayadda 164 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqiiqe manna Allahu Allah waa ku galladaystay, macnaha waa u nicmeeyey cala almu'miniina dadka mu'miniinta ah. id waqtigii baa ilaahay ku galladaystay oo ilaahay u nicmeeyey bacatha uu kasoo dhex saaray fiihim dhexdooda rasuul kasoo dhex saaray waa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka dhashay oo macnaha iyaga ka dhashay oo ay wada garanayaan, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda ilaahay aayaadkiisa ku dul akrinaya, waa aayaadka qur-aanka ah. Rasuulkaasoo wayusakiihim dahiraya oo shirki iyo caqiida xumo iyo maxaan ku idhahdaa dunuub iyo macaasi oo dhan ayuu ka dahiraya haddii ay raacaan. wayusakiihim rasuulkaasoo dahiraya, wayucallimuhum wuxuu barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam alkitaaba kitaabka qur-aanka ayuu dadkii baraya, waalxikmata xikmadana waa baraya, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. wain kaanuu wainahum waxayna ahaayeen muminiintu kaanuu waxay ahaayeen min qabli irsaali rusul min qabli irsaali rasuulka intaan loo soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhex sugnaayeen lafii dalaalin baadinimo mubiinin oo cad. intaana waa tii mukhafafa min athaqiila ahayd, bimacnaa ay wainahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor intaan nebiga loo soo dirin sala allahu calayhi wasalam lafii dalaalin baadinimo dhexdeeda ku sugnaayeen mubiin oo cad, intii dadku gaalay ahaayeen. marka aayaddan waynu arkaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mana sheeganayaa dadka muminiinta ah in nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay kasoo dhex saaray min anfusihim. culimada waxay moodaa inay u badan yihiin iyaga carabta ah, rasuul macnaha ay afkiisa garanayaan oo tarjumaan aan u baahnayn. id waqtigii bacatha oo kasoo dhex saaray fiihim dhexdooda rasuulkaasoo min anfusihim iyaga xaggooda ka ahaaday oo iyaga ka dhashay oo dhaqankiisa iyo afkiisa ay garanayaan. culimada qaar baa yidhi min anfusihim, intaas caam waa laga dhigi karaa, dadkoo dhan waa loo celin karaa. maxaa yeelay haddii rasuulku haddii malag laga dhigi lahaa ama makhluuq kale laga dhigi lahaa lama fahmeen waxa uu ku hadlayo. laakiin culimada waxaad moodaa inay u badan yihiin min anfusihim, nimankii carabta ahaa rasuul ka dhashay in ilaahay kasoo dhex saaray subxaanahu wa tacaala. allah wuxuu yidhi awalamaa asaabatkum inay idinku dhacday darteed musiibatun musiiba ay idinku dhacday, musiibadaasoo qad xaqiiqee asabtum idinkuna gaaladii aad ku dhifateen midlayhaa lama laabkeen. miyaad qultum waxaad odhanaysaa annaa ay min ayna xaggee buu nooga yimid haadaa jabkaana xaggee buu nooga yimid. awalamaa alifku waa liistifhaam, waawguna waa lilcadaf. lamaa asaabat lamaani macnaha halkan waxay ugu jidhaa bimacnaa xiina darfu zamaan oo kale bay ugu jidha. awalamaa markii asaabatkum ay idinku dhacday musiibatun musiibo ay idinku dhacday oo 70 laydinka dilay muslimiinay, musiibadaasoo qad xaqiiqeeh asabtum gaalada idinkuna aad ku asiibteen aad ku dhifateen midlayhaa lama laabkeen. maxaa yeelay ayaantii bader gaalada 70 waa laga dilay, 70 waa laga qafaashay. qof hadda la qafaashay oo lasoo qabsaday, qof la dilay wax weyn kama duwana. qultum ay aqultum markaas miyaa waxaad leedihi annaa min ayna xaggee buu nooga yimid haadaa jabkaan annagoo mu'miniina oo ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynay oo rasuulkii una dhex jooga calayhi salaatu wasalaam, jabkaan sidee noogu dhacay miyaad odhanaysa. qul waxaad tidhahda rasuulka ilaahayow huwa jabkaas min cindi anfusikum nafafyaalkiina
xaggooda bay ka ahaatay eedda idinkaa iska leh markii aad khilaafteen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidankii difaaca gadaaleed lagu qaybiyey oo buurta saaraa amarkii nebiga ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam qul waxaad tidhaahdaa huwa jabku min cindi anfusikum nafyaalkiina xaggooda buu ka ahaaday halkaa waxaad arkaysaa aynu ka qaadanayna ciddii eed gasha eedeeda in loo caddeeyo maxaa yeelay xal baa ku jira laakiin haddii sabaansabid iyo maxaan ku idhahay wixii dhacay dusha laga maro iyo aan hoos la isugu degin cudurka lama xalliyo dawadana lama gaaro aad aayaddaasi maanta haddaan soomaalinahay bayna saamaynaysa oo dadka madaxda bay saamaynaysa in cudurka la baaro la isugu imaan waayey oo dowlad loo waayey oo intaas maxaan ku idhahday jabka iyo liidnimada iyo fowdada lagu jiro wixii keenay in runta la isu sheego dawada la raadiye lama oga ogadaas unbaa lama maraa keliya waa kaas nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasallam iyo asxaabtiis khalqiga ilaahay ugu fadli badnaa ilaahay wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum eedda idinkaa iskale meel kale wax idinkama iman maxaa yeelay amarkii allah amarkii rasuulka idinkaa khilaaf ina allaha allahna calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun allahu awood badan weeye subxaanahu watacaala oo cidduu doonana ilaahay jabbuu u qadaraa cidduu doonana ilaahay waa guulaysiiya subxaanahu watacaala guushiina iyo jabkiinaba ilaahay waa awood allah wuxuu wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma altaqaa yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood waa kooxdii nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam oo mu'miniinta ahaa iyo kooxdii gaalada ahaa ee usfyaan uu hogaaminayay maalintay kulmeen wixii idinku dhacay fabiidni illaahi ilaahay idankiisa idinku dhacday ilaahay baa idiin qadaray subxaanahu watacaala sidoo kale iyo waliyaclama inuu ogaado allah oo bannaanka uu soo dhigo almu'miniin dadka iimaankooda uu dhabta yahay oo nifaaq aanu ku jirin inay dadka kale ka caddaadaan laba sababood ayaa meeshan ilaahay noogu sheegay subxaanahu watacaala oo jabkii ku dhacay muslimiinta maalintaas sabab oo haatan hore waxa ilaahay u qadaray bay ahayd subxaanahu watacaala ilaahay wuxuu qadarin lagama hadli karo midda kalena ilaahay wuxuu doonayay dadka inuu kala saaro oo dadka mu'miniinta ah la wada ogaado bannaanka la soo dhigo maxaa yeelay maalintaas waa la kala baxay oo ninkii cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul iyo 300 oo la soo noqday waxa weeye ciyaarta ka hor muslimiinta isaga dhex jireen oo dadkooda ka mid ahaa la garanay laakiin maalintaas markii dagaalku uu yimid ayaa fashil dhacay oo la kala baxay allah wuxuu yidhi sidoo kale waliyaclama dhibaatadaasi waxay idinku dhacday allah inuu muujiyo bannaanka uu soo dhigo aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay waliyaclama minina bay ku xiran tahay iyo waliyaclama sidoo kale ilaahay bannaanka inuu soo dhigo oo macnaha la arko aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay munaafiqiinta ah waqiila waxaa loo yidhi lahum kuwa munaafiqiinta ah tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah waryab kaalay ilaahay jidkiisa ku dagaalama aw idfacuu ama haddaydan ilaahay dartii u dagaalamay war naftiina iyo magaaladiina difaaca markii cabdullaahi ibnu ubayin ciidankii thuluthul jeysh la soo laabtay ayaa waxaa ka daba tegay baa la yidhi cabdullaahi ibnu camar ibnu xaraam oo jaabir ibnu cabdullaahi aabbihiis ahaa dadkii haddee wuxuu ku shahiidayna ka mid ahaa markaasuu warkan ku yidhi war hooy war kaalaya ilaahay jidkiisa ku dagaalama oo jihaada haddeeda ilaahay jidkiisa ku dagaalamay war isdifaaca oo kaalaya dalka difaaca oo magaalada difaaca oo dadka difaaca waka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aw idfacuu waxa wuxuu ula jeeday higilka noo badiy sawaadka noo badiy maxaa intaasba waa hiil meesha ciidan badan inay ka muuqanaya qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen waxaana warka oranaya cabdullaahi ibnu ubay ninka munaafiqiinta madaxdooda low naclamu haddaanu ogaan lahayn qitaala dagaal inuu dhacayo haddaan ogaan lahayn latabacnaakum waa idin raaci lah meesha ciyaar baad u socotaan bay yidhaahdeen wax dagaali ma jiro haddaan ognahay dagaal inuu maanta dhacayo waa idin raaci lahayn low naclamu haddaanu ogaan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum waanu idin raaci lah waa lagu fasiray macnahaas culimada maxmed inay u badan yihiin haddaan ognahay maanta inuu dagaal dhacayo waa idin raaci lah laakiin meeshaan dagaal ka dhici mayo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaanu dagaal garanayno bay ula jeeda
dadka iyagaa dad dagaal garanaya mani oo sida loo dagaalamo ma naqa waka marka labaduba beentood weeye oo labada ciidan baaba isu safan sidee bay u oran karaan haddii dagaal inuu dhacayo way raaci wayba arkaan dagaalka waa dhacayaaba meesha haddii la yidhaahdo waxay ula jeedaan dagaal ma naqaana iyadana beentood weeye dadku intay yaqaaniin ayay yaqaan allah wuxuu yidhi hum kuwaas munaafiqiinta ah lilkufri gaaladii ayay yowmaidin maalintaas aqrabu uga dhowaansha badan lilkufri gaalnimadii hum kuwa munaafiqiinta ah lilkufri gaalnimadii ayay yowmaidin maalintaas aqrabu uga dhowaan badan yihiin minhum iyaga xaggooda liliimaani iimaanka ayaantaa ka hor iimaan bay u dhawaayeen ile muuminiintaa lagu tirinaya laakiin maalintaas arrintu waa kala caddaatay ilaahay wuxuu yidhi gaalnimadii bay u dhawaadeen oo warkoodii waa caddaa hum iyagu lilkufri gaalnimadii ayay yowmaidin maalintaas aqrabu uga dhowaansho badan yihiin gaalnimadaasu minhum iyaga xaggooda ka ahaatay liliimaani iimaanka afcalu tafdiilka aqrabu adi waa la yaqaanaa lilkufri liliimaani labadaba isagaa ku camal falaya oo labadaba loo celinaya yaquuluuna waxay oranayaan ama yaquuluuna xaalay oranayaan biafwaahihim carabadooda afafkooda waxay ka oranayaan munaafiqiintu maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim quluubtooda aan ku sugnayn oo iimaan ayay sheeganayaan been ama waxay og yihiin oo ah dagaal inuu dhacayo ayaa afka been kaga sheegaya markay yidhaahdeen low naclamu qitaala latabacnaa yaquuluuna waxay oranayaan biafwaahihim afkooda waxay ka sheegayaan maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim quluubtooda oo ah inay og yihiin dagaal inuu dhacayo wallaahu ama nifaaqa ah oo iimaan beenay sheeganaya wallaahu allahna aclamu waa ogyahay isagaa ogaal badan bimaa yaktumuun waxa ay qarinaya aladiina kuwii weeye munaafiqiintaas qaaluu uu yidhi weli tilmaamahoodii baa inoo socda aladiina kuwii weeye qaaluu uu yidhi liikhwaanihim walaalahood diinta kula walaal ah oo sidooda munaafiqiinta ah ama xigtadooda kale ahaaba iyagoo ka hadlaya waxay u yidhaahdeen kuwaasoo waqacaduu fariistay aladiina bay u noqonaysa walxaala qacaduu iyagoo ka fariistay kuwa hadlaya can jihaadi jihaadkii ka fariistay waxay oranayaan waxay yidhaahdeen aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii munaafiqiinta markay ka hadlayeen ama walaalahoodii xigtada u ahaa markay ka hadlayeen walxaala qacaduu kuwa hadlaya iyagoo jihaadkii ka fariistay waxay yidhaahdeen low ataacuna walaalahayo haddayna adeeci lahaayeen oy nagu adeeci lahaayeen dagaal inaan la gelin maa qutiluu maanta lama laayeen bay oran lahay haddii sidaa anagu jihaadka uga harnay ay uga hari lahaayeen maanta meesha laguma laayeen wal waxaa tirahda rasuulka ilaahay fadra'uu bal idinku ka difaaca can anfusikum naafiyaalkiina bal car ka difaaca almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya guryaha in la fadhiyo in geeridu ay ku baaqanayso in dagaal la galana geerida ay soo dedejinayso warkaa hadduu idinka dhab yahay bal car guryaha fadhiyo oo naftiina geerida ka difaaca marka warkaasaa lagu beeninaya qofkii geeri ilaahay u qoray meel uu joogaba waa u imaanaysa wali waxaad tidhaahda fadra'uu bal ka difaaca hadday runtiin tahay can anfusikum naafiyaalkiina ka difaaca almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya guryaha in la fadhiyo in lagu badbaadayo allah wuxuu walaa taxsabanna markii laga soo hadlay munaafiqiintii iyo axwaashoodii halkan ilaahay wuxuu kaga waramayaa dadkii jihaadka ku dhintay abaalkooda iyo barwaaqada ilaahay agtiisa ay ka helayaan walaa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illah ilaahay jidkiisa lagu laayay licilaayi kalimati illaah amwaatan ha u malaynin kuwa dhintay inay yihiin taxsabanna khidaabkaas ugu horreyn nebigu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam iyo cid walbo in lala hadla ay suurtagal tahay yaxsabanna ee qorooyinka qaar baa akhriya aladiina ayaa markaas faacil noqonaysa qofkii rabaa shuruucda ka siixdaa amwaatan ha u malaynin kuwa dhintay inay yihiin dadkii ilaahay jidkiisa ee lagu dilay bal iskabadaaye hum iyagu axyaaun kuwa nool weeye cinda rabbihim rabbigood agtiisa waa khabar labaade ayay ku sugan yihiinoo rabbigood agtiisa ayay ku sugan yihiin
يرزقون هل كاس أيانا أرزقيا رزقودا أي كهليان ومركاس عند ربي الجملة قارة لقدقه يرزقون جملة قارة لقدقه أما عند ربي الأكتيس أيوبا يرزقون لقد رزاقيا الله وحي فرحين حال أيهين الذين ذي هرب أي لقى حالين فرحين حال كوي كفر حيا بما كيف كفر حيا آتاهم الله إلهي أوسيي ومن فضل عيسى نحريس عيسى جنبيس هي أتك فربضون إلهي أوسيي مكي أركان أي كفر حيا اللي مركي من رشي بالوسو عليي وينولي ويستبشرون وحيكم بشار سنيا بالذين كوين وحيكم بشار سنيا لم يلحقوا أن سرقار ولي بهم إيجا من خلفهم قدال وكإيمانيا ويقول الجهاد بسوء من دورة أي كفر حسين حايل وحي بغيه خير كصهرية ويستبشرون وحيكم بشار سنيا بالذين كوين لم يلحقوا أن سرقار بهم إيجا من خلفهم قدال ومعنى قدال وكإيمانيا وحيكم كفر حسين ويستبشرون الله خوف بالله خوف وحبسيه عليهم كركولا إناني أهان تدك قدال يقول كسو شهيدية ولا هم إناني الله خوف وحبسيه عليهم كركولا إناني أهان وحسو السعوداني كعبصني ولا هم منها يسلوك إناني أهاني يحزنون وحيسو الدافين هو كالملوونية وحينوصل بروضي آياتك إلهي سبحانه وتعالى إنه كقور رميي dadka ilaahay dartiis u geeriyooday oo ilaahay dartii u shahiiday abaalka weyn oo ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu inoo soo sheegay dadkaasi ugu horeyn inaan la oran karin waa dhinteen dad nool wey axaadiis saxiix ah ayaa nabigu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam isla marka ay shahiidaanbaba ee arwaaxdooda waxaa la gelinayaa shimbiro cagcagaaran gulgaladooda ayaa la gelinaya halkaasay jannada wax allaale waxay doonaan ay ka cunayaan oo ilaahay ku irsaaqayaan subxaanahu wa tacaala jannadayba toos ugu jiraan bal hum axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixin ma ataahum allahu min fadli aladiinadii ayaa laga xaareeyey walxaal yastabshiruuna biladii lam yalxaquu bihi min khalfihi weli waxaa socda أحواشي سيد العلماء قد يوعدين الله خوف فرحين حالهم كي كفر حيا بما كي آتاهم الله إلهي مسيب فضل وفضله سواج الذي ويستبشرون وحيكون بشار سنيا ويكفر حسين معناها بالذين قوة لم يلحقوا عن سوقاري بهم يقع من خلفهم قذال كور ومعناها قذال كسو شهيدية علماء وحيكون بديه وأصحابتي يا كدميسي أولي عن سو شهيدين وسو شهيدية أي كفر حسين حيل وحي وحكى الرئيس الله خوف علماء قال وحده ويستبشرون وحي كانوا كفر حسين الله خوف بالله خوف وحبسيه عليهم تذكروا شهيدية كذلك وحبسيه كركودين نصارين ولا هم معه إن أنا هين يحزنون وبرجون يه وحصوصنا كبرجون يه حيل الجنة كصهريس الله وحي يستبشرون وحي كل شهر سنة مركله dadkii shuhadada ah binicmati nicmo oo min Allah ilaahay xaqiisa ka ahaatay waa jannadii abaalka fiican ay heleen wa fadlin iyo fadli kale oo dheeraad ah jannadii ziyaada ka ah wa Allah waxay kaloo ku bishaaraysanaya wa Allah bi Allah nasiisa la yudii'u inaanu dayicin ajra al mu'miniin dadka mu'miniinta ah abaalkooda ilaahay inaanu dayacay hatta hadaan jihaad ku soo dhiman dadka muuminiinta iimaanka ku soo dhintay amalka saalixa abaalkooda ilaahay nuusan dayacay taasi arkeen taasna ku farxaya alladina kuwi kuwaas muuminiintu alladina istajaabuu lillahi war rasuul marka dadkii shuhadada oo ilaahay noo sheegay inay nool yihiin oo jannada ay ku nicmaysanayaan warkoodii halkaas ku istaagay وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين مؤمنين تمرك نوريت والنبي قال سعود عليه الصلاة والسلام ويقوم أنت أحد معناها نبات قالي إنك صور وجري أيا إلهي كهذا يا مركب وإلهي أماني الذين كوي المؤمنين استجابوا أجيبي لله الله أجيبي والرسول رسول كان أجيبي صلى الله عليه وسلم
min bacdi maa asaabahum alqarx markii dhaawac uu ku dhacay ka gada oo aayaddan ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu watacaala markii maalintii la kala rogmaday oo muslimiinta jabkii uu ku dhacay oo 70 laga dilay oo la kala rogmaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa madiina ay ku laabteen nimankii gaalada ay Sufyaan hogaaminayeen goobtii dagaalka ay ka soo baxeen ayay nimankii iswaraysteen markaas waxay isku canaanteen Muhammadna ma idaan dilin gabdhihii reer Madiina asaga kuskusnaana ma idaan soo kaxaysan oo kuma raaxaysan maxaynu haynaa waraynu noqon ayay ku tashaday oo aynu nag ka soo dhigno nabiga asxaabtiisa u jeedaan calayhi salaatu wasalaam warkii ayaa nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam markaas asxaabtiisa wuxuu ugu yeeray isla markiiba jihaad in loo baxo oo nimankii laga hortago iyadoo dhibkii iyo dhaawicii iyo culayskii uu jiro ciidan hadda shalay dhibaatadaas ay ku dhacday maanta marka in baxa la yidhaahda ma sahlan taasaa marka ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala wayna baxeen oo asxaabtii nabiga way raaceen calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii weeye mu'miniintu istajaabuu ajiibay lilaahi allah والرسول رسولك صلى الله عليه وسلم من بعد ما أصابهم القرح وعيبك كدعي كذا والشرب جبتي كدعي الله وحي للذين كوي ومركب حيكو أجيب الجهاد كينا قران مركب والنبي إراعان عليه الصلاة والسلام للذين كوي وحا أصبنا ذي أحسنوا إحسان كسمي ومنهم إيا كمدة واتقوا عبصدي أجر أبال وأصبنا ذي عظيم أوي الذين استجابوا الذين خبر كذي هل كاسوها الذين استجابوا لله والرسول بعد ما أصابهم القرح للذين كوحا أصبنا على كوي أحسن إحساسا منهم إلى كم ذا واتقوا أجر عظيم هذيك روح الأوران كرا هم كوا مؤمنين الذين ويه واتقوا عبصد وحيليه أجر أبال بينين عظيم آديات أي إلى سكنيه الذين كوي ويه قال أوي لهم إياك الناس ددك أيو يراهدين دد بدن با لغا عبيري لكن نين لورنجل النعيم بن مسعود ايا وركان يري او ابو سفيان ايا صوفر وحي قتل محمد اصحابتي سو وشيء inaanu soo diyaar garownay inaanu soo ragaal celinay culimada qaarkood waxay yiraahdeen niman reer Cabdiqiis la yiraahdo ee koox ka tirsan ee socota ah ayuu fariintaas soo faray الذين كوي مؤمنين تاس النبي أجيبي وإلهي أجيبي قالوا أير لهم إياك الناس نعيم بن مسعود هو إن الناس ضدكي وأبو سفيان يعيدا كيسي قد حقيقة جمعوا ويؤررين لكم إذنك وإذن أررين وعيد مبضا بإذن ديان الناس هردان ويقول عيسى لكي وركهم كياني والنبي يا أصحاب تيسا النبي عليه الصلاة والسلام يا أصحاب تيسا rabay inuu u digo oo warka xul soo fareelay oo leh ciidan badan baa idin diyaara waka inna an-naasa waxay ku dhacaysaa nimankii gaalada ahaayo oo ka soo laabtay Abu Sufyaan iyo ciidankiisa inna an-naasa gaaladii qad haqiiqe jama'u wa idin urureen lakum idinka ee fakhshawhum ka'absada nimankan kala hortay ka dhaani waa nimanka shalay idin jibiyay ka'absada oo macnaha danihiina raaca lama dagaalami ka dhaani الله فزادهم وحو أكرلي وركاس قد جمعوا لكم فاخشوا وركاو فزادهم وحو أكرلي إيمان بوزياني اسكتا عبسية بغضين أكرلي إيمان باب أكرلي ضدك مؤمنين تاها مركي وركالوين وقالوا وحين إيراني حسبنا كافق يوم الله إلهي وانا مفلم بيها سبحانه وتعالى وقالوا وحين حسبنا كافق يوم عندنا غفرا الله وي والنعمة وحا نعمة هذا الوكيل عند الوكيل شنا هو الله إلهي ونعمة هذا سبحانه وتعالى كلمة سيدة حديث ابن عباس ورني رضي الله تعالى عنه واتوين قالها إبراهيم حين ألقي في النار نبي الله إبراهيم باين مركي دبك الأطوري حسبي الله ونعم الوكيل سيدة نبي الله محمد باين صلى الله عليه وسلم مركي حين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم نبي محمد عليه الصلاة والسلام حسبنا الله ونعم الوكيل وكلمة مركا لقب الباله
markii maxaan ku dhahaa la cabsado in la yiraahdo wixii laga cabsanayay xasbunallahu wa ni'mal wakiil ilaahay baa nagu filan cid talada loo dhibtana ilaahay baa u nicmo leh subxaanahu wa tacaala ciidanka marka nabigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam way baxeen meel xamraa al asad la yiraahdo ayay tageen halkaasay ku diyaar garoobeen waa kan nimankii gaalada ah markay maqleen marka nabiga iyo ciidankiisa inay soo diyaar garoobeen waliba lagu yiri iyagoo aad u xanaaqsan oo maanta raba inaan waxba idinka reebin ayay soo baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa markaas Abu Sufyaan meeshana ka kaxay yaan ma hadda guul baan wadanaay ina kaxay markaas ay tageen oo carab marka qaswad dhan baa lagu magacaabay qaswatu xamraa al asad baa leeyahay oo kutubta siyarku ay ka waramaan dagaal ma dhicin laakiin haddana qaswa ay ahayd maxaa yeelay gaaladii waa lagu jibiyay waa carab Allah wuxuu yiri fanqalabuu waxay la soo gadoomeen hadday meeshii tageen macnaha fakharaju halka waxa ugu jira ciidankii nabigu waa bixin calayhi salaatu wasalaam goobtii dagaalkay ku diyaar garoobeen xamraa al asad meesha la yiraahdo dabadeedna markay waayeen wax la dagaalama fanqalabuu way gadoomeen way soo laabteen binicmati nicmo ayay la soo laabteen oo min Allah ilaahay xaqiisa ka ahaatay waa nabdoonaan iyo inaan cidina waxba yeelin fadlina waa la soo laabteen oo culimadu waxay yidhaahdeen meeshii waxayba kula kulmeen xoolo tijaaro ah oo la wado dad safar ah xoolihii baa la iibsaday markii madiino la keenay faa'iido badan baa laga helay fanqalabuu waxay la soo laabteen nabiga iyo asxaabtiisu calayhi salaatu wasalaam radiyallahu ta'ala canhu binicmatin nabdoonaan bay la soo laabteen oo min Allah ilaahay xaqiisa ka ahaatay wa fadlin iyo fadli xoolo iyo risq waasaca iyo tijaaro ay heleen lam yamsashum mataaban suu'un wax dhibihi mataaban wax dagaal ah lama kulmo suugaan macnaha waa dil iyo dhaawac iyo midna mataaban wattabacuu waxayna raaceen ridwaanallahi ilaahay raalli ahaanshihiisa ayay raaceen wixii ilaahay raalli uu kaga noqonayay ayay raaceen oo amarkii ilaahay bay qaateen wallahu allahna sidiisa duu fadlin dheeraadsiin allah saaxiiba weeye fadligaasoo cadiimin aad iyo aad u weyn badan ilaahay raalli ahaanshihiisa ciddii raacda fadli weyn ayaa ilaahay siinay allah wuxuu yidhi innamaa daalikum kii naas warka xun soo sheegay ashaytaanu shaydaankii weeye yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'ah xigtadiisa gaalada ah ayuu idinku cabsi gelinaya ninkii Naciim ibn Mas'uud warka xun soo sheegay ayaaba shaydaan ilaahay ku magacaabay dadka warka xun sheegaa waa shayaatiin innamaa daalikum kii naas warka xun soo sheegay oo yidhi waa ladii diyaar garoobay ashaytaanu shaydaankii yukhawifu macnaha ugu fiican culimadu badan yihiin yukhawifu laba mafcuul inay qaadanayso weye marka kii hore kun weye yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinaya awliyaa'ahu xigtadiisa weligii shaydaanku gaalada idinku cabsi gelinaya gaalada ka baquu leeyahay kuma dhici ka dhaan lama dagaalami ka dhaan way idinka hor badan yihiin way idinka ciidan badan yihiin saasuu oranaya culimada qaar baa yiri inkastoo qowl aad loo daciifiyey uu yahay yukhawifu wuxuu cabsi gelinayaa shaydaan oo dagaalka ka hor istaagaya awliyaa'ah kuwa munaafiqiinta xigtadiisa ah laakiin qowlka hore ayaa raajix loo badan yahay yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinaya awliyaa'ahu kuwa xigtadiisa ah oo gaalada ah ayuu leeyahay inay ka cabsada allah wuxuu yidhi tanaana sii xoojinaysa falaa takhaafuuhum gaalada ka cabsanina baa ilaahay وخافوني أنيغا إيغا عبصدا ولكن قالها كبدنا إسكا دعيه أنيغا إيغا عبصدا إن كنتم هداتهين مؤمنين كوا مؤمنين وإمام كوا نبي كيهي الله وحبي ولا يحزنك يانكم مرقلين رسولك إلهي وحبها كثيرا الذين كوا يانكم مرقلين يسارعون كدقدقاي في الكفر قال لمن كدقدقاي أما كوا منافقين تأهو قال لمن يمحنك للدب ونقونا يعطي سنة أما كوا أولبا قال لمن سيهيست أما أقول الدوادي أنت كبحي أنت بوين وكرام بالي ولا يحزنك يسكم رجلين الذين قوة يسارعون الدقدقية في الكفر قال لماذا إنهم إيهم لن يضروا الله إلهي وحبيين المياه قال إلهي وحبيين الماء شيئا وحبنا إلهي المياه سبحانه وتعالى إنهم إيهم لن يضروا الله إلهي كل المياه شيئا وحبنا إلهي كمان بكرام وحبيين كرام إلهي الدين تيسا وحبيين كرام سيد عمر بدنا إلهي يريد الله دونيا وكوا أولى دونيا
الله يجعل إنان وير لهم إيجا حظا وحدافة في الآخرة آخر إنان وير أي إلهي دوني سبحانه وتعالى إنما آخر وحسامئة يوح نصيب إنان كيرا أي إلهي رب مركز قالوا إلهي مقدرين وإلهي إداري يريد الله مدوني الله يجعل إنان وير لهم إيجا حظا وحدافة في الآخرة آخره وحدافة وحنصيب إنان كلهين ولهم وحي كروليه عذاب أي إليه عظيم آديات وين الله وحي إن الذين قوى اشتروا لسوا وريقي الكفر قال لماذا بالإيمان بدل الإيمان إيمان كبير عينه توري بابو ولد الوحي رعضا شيء قال لقتك إن الذين قوى اشتروا لسوا وريقي الكفر قال لماذا بالإيمان بدل الإيمان لن يضروا الله يبنى إلهي كل يوميان شيئا وحبنا كل يوميان هو قال ولا دورته إيمان كنعي ولهم وحي كروليه عذاب أي إليه أليم مؤلم وآذيات حنجنية ولا يحسبن يعني أمرين الذين كوي كفروا قالوا لي أنما نملي لهم أي أن إملاءنا لهم كرشد أن أكرنين عمر دير بالسينية عافمات بالسينية حول بدن بالسينية كرشد أن أكرنين خير إن خير أتهي لأنفسهم نفيات إن خير أتهي يعني أمرين إنما نملي وحان أكرينا أكلية لهم إيجا ليزدادوا سيء كرصدان إثما دم سيء كرصدان وأهل كل مصيب بالسلام والدم بضع سيقاتان ولهم وحين لئينا عذاب أي إليه مهين ودلين ولا يحسبن يان أمرين أو أمرين الذين كفروا قالوا بي أن واتي عمل فليس ماذا نواتي مصدرية ذا ويذي فعل قدم هي مصدر بالغان أرارين أي أن إملاءنا كرشد إذا أنه كرنين وعافمات يعمل دير يرسل إلى هاي سيني لهم يجعلوا كرنين خير خبر كان كاسوكم دعيان خير إني أتهي لأنفسنا فيالكم إنما تنوى أداة حسر جيوي إنما نبلي وحن كرنين أو كليئة لهم يجعل ليزدادوا سيء كرصدان إثما دم سيء كرصدان وهرم كل مصيب السماء دم أسي كرصدان عذاب قدو ومصيبته ولهم وحين إليه عذاب أي إليه مهين دلينية وما نتقيام ذلك دلينية إلهي ما كمان قال لي عذاب وأنه بالله توفيق صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.